kulanti wacan daawadayaal kusoo dhawaada xalqadii tobanaad ee taxanaha sanjalka baami ama garaac albaabka qalbigayga sida u taqaaniinba. xalqadii hore waxay inoo joogtaa ma ku dhammaatay sarkan iyo eedda oo xafiiska wada joogaan. sidoo kaleetana eedda ayaa soo laabatay maadaama uu sarkan raaligeliyey. haddaba xafiiska markay timid waxay ku wada heshiiyeen in kuntaraada heshiiskooda uu sii socdo muddo 46 maalmood ah ayna ka dhiman tahay. sidoo kaleetana ay sugaan go-aanka Selina ay gaarayso, sababtoo ah waxaa ku jira labadooduba shaki ah in Selina ay xiriirka u jari doonto saaxiibkeedii Farid. haddaba sarkan ayaa ka codsan doona eedda inuu farantigii usoo celiyo misena booskiisii uu geliyo. iyadana way ka aqbali doontaa. haddaba farantigii ayuu u gelin doonaa, halkaas ayayna ku wada heshiin doonaan. heshiiskoodana wuxuu yahay in kuntaraadii ay sii socdo ilaa Selina ay go-aanka gaarto. go-aankaasoo ah in Farid ay xiriirka u burburiso ayna shaaciso ama Farid ay guursato. sarkan ayaa dhihi doona haddii ay Selina xiriirka Farid u jarto kuntaraaddeeni wuu dhammaan doonaa. eedda sidaas ogow. eedda iyadana waxay dhihi doontaa xiriirka inay u jarto keliya kuntaraaddeena kuma dhammaanaye, xitaa haddii guursato kuntaraaddeena wuu dhammaan doonaa. sarkanoo sidaas ogow ayay leedahay iyadana. haddaba iyagoo sidaas iskula joogaan waxaa imaan doonaan Selina iyo saaxiibkeedii Farid oo xafiiska soo gali doonaan. Selina ayaa ku dhawaaqi doonto in iyada iyo saaxiibkeedii Farid isbuuca dambe isguursan doonaan. arrinkaasi aad iyo aad ay uga neexi doonaan sarkan iyo eedda maadaama lama filan looga dhigay. sarkan wuxuu u dhaqmi doonaa si qof kale ah oo kale nooc kale ah. marka hore wuu soo dhaweynayaa, dhammaan hala fadhiista ayuu leeyahay. meesha ayaa la wada fadhiisanayaa xafiiskii. kadibna sharaxaad ayuu ka dalbanayaa. Selina ayaa sharxayso, waxaana la tusi doonaa muuqaal xusuus ah markii Selina iyo Farid ay wada heshiinayeen. Farid ayaa saaxiibtiisii u imaanaya, wuxuu leeyahay Selina muddo dheer ayaad daba socotay sarkan, kuumana uusan soo jeedsanin. waad u jeedaa eedda ayuu ku mashquulsan yahay iyo shaqadiisa. aniga adiga waan ku jeclay, waana ogtay. waxaan doonayaa xiriirkeena inaan heer sare ka dhigo. waxaan kaa codsanayaa inaad guurkayga aqbashid. inaan ku guursado ayaan doonayaa. Itaaliya ayaan degaynaa ama wadan kale. meeshan oo dhan waa isaga fogeynaynaa. nolol fiican oo raaxa leh ayaan ku wada noolaanaynaa. sideed u aragtaa Selina ayuu leeyahay. waa muuqaal xusuus oo looga sheekeynayo. haddaba Selina ayaa aqbali doonto, weliba deg deg. waxay leedahay anigaba waan ku jeclahay, keliya maskaxdayda unba tashwiish ku furnaa, waana aqbalay arooskada ayay leedahay. muuqaalkii xusuusta uu dhammaanayaa. haddaba sida waxay u sheegaysaa Selina, dadka dhan meesha jooga waxay uga sheekeynaysaa in iyada iyo Farid ay ambabixi doonaan goordhow, Itaaliya ay aadi doonaan, labiskii arooskooda ay soo dooqan doonaan, ugu dambeynna isbuuca dambe isguursan doonaan, sidaasna ay ku wada noolaan doonaan. haddaba sarkan ayaa jinni isku ridi doono, wuxuuna dhihi doonaa aniga fikir ahaanteyda waxaa ila haboon inaadan arooskan ku degdegin, howshaada aad sii wadatid, arooskaadan dib u dhigitid. barnaamij noocaas ayuu meesha keeni doonaa uu keenayaa. sidoo kale dadka dhan waxay dareemi doonaan in sarkan uu carooday, arrinkanna uu kasoo horjeedo. ugu dambeynna lamaanaan waxay go-aansanayaan inay isla beri amba baxaan ay Talyaaniga u duulaan. meeshana way kasoo tagi doonaan. haddaba dadkii oo dhan xafiiska markay kasoo baxaan waxaa xafiiska kusoo hari doonaan sarkan iyo eedda oo wada tashanayaan. sarkan wuu cariisan yahay, eedda waxay leedahay isdeji, waxaan oo dhan lama filan ayaana looga dhigay, aniga hadeer maxaan kaa caawiyaa. sarkan ayaa eedda dhihi doono waa inaan maskaxda Selina bedelno, waa inay go-aankeeda ka laabato. qorsho walba ay go-aankeeda oga laaban kartana waa inaan sameynaa. wuxuu leeyahay adiga bax, hooyadii u tag, hooyaday naqshadeynta labiska arooska ayay ku fiican tahay. sidoo kaletana fikrado fiican ayay ku siin kartaa oo istaalkaada iyo labiskaada ay ku bedeli karto. u tag, wax walbana u sheeg, fikrad walba ay ku siisana qaado. sidoo kaleetana Selina maskaxdeeda inaan bedelna ayaan rabnaa, sidaas ku dhaqaaq ayuu leeyahay. haddaba eedda amarkii ayay qaadanaysaa, wayna soo bixaysaa. markii albaabka ka bixi rabto ayuu sarkan dhihi doonaa eedda wax walbood ku mahadsantahay iyo sidaad ii caawinaysid. iyadana waxay leedahay waa shaqadeyda ayaan qabsanaya ee caawinaad gaar ah kuuma sameynooyay. si toos ayay usoo aadi doontaa dhankii sarkan hooyadiisii. sarkan hooyadiis ayay la kulmi doontaa, wax walbana way u sheegi doontaa. haddaba sarkan hooyadiisii ayaa yaabi doonta misena ka caroon doonta go-aanka Selina ay qadatay.
waxayna leedahay eedda miya caawin kartaa Selina, aniga ayaa maskaxdayda bedeli karee. Eedda waxay dhihi doontaa wax walba waan kuga caawinayaa iyo ii sheeg maxaan sameeyaa. Haddaba eedda waxaa loo dooqi doonaa labisyo kala nooc si looga masiirsiiyo gabadha Selina oo maskaxdeeda loo bedelo. Labisyo kala nooc ayaa loo xiri doonaa. Haddaba balan ayaa jirto. Sidoo kaleetana waxay ku balansan yihiin Serkan iyo eedda inay aadaan xafiiska Selina si labiskaas loo soo tuso hadalla kulkuleel ah oo looga masiirsiina loo soo dhaho. Dhinaca kaleeto Serkan saaxiibkiisii isku day fiican ayuu sameynaya. Labadii gabdho isaga isku haysteenba way u careysan yihiin. Midda kale isaga ayaa u careysanta, isagana uu yaaban yahay wax uu sameeyay ma garanayo. Mid walba uu hadal inuu la hadlo isku dayo way u careysantahay, laakiinse midda eedda saaxiibta la ee jiran lagu magacaabo ayaa hadalka fakan doonaa. Mar ay xafiiska iskula kulmaan Serkan saaxiibkiis iyo iyada ay wada doodayaan ayay dhihi doontaa, adiga iyo saaxiibka Serkanba khiyaanada ayaad ku dheereysan ayay leedahay, iyo kontaraad heshiis farantigelis been ah intaad samaysan ay dadka ku boodaan. Serkanna dabeecadaas ayuu yaqaanaa, adigana saaxiibkiis ayaa tahay dabeecadaas ayaa taqaana inaad dumarka waashaan, maskaxdoodana ku dhiishaan, balan walba iyo khiyaano walbana kaga baxdaan, mar walba way idin sugaan, mar walbana waad ka dheeraataan. Waxyaabo noocaas ayay dhihi doontaa. Haddaba Serkan saaxiibkiis Engine ayaa yaabi doona hadallada jaran ay ku hadlayso. Markaas kadibna xafiiska ayay kasoo bixi doontaa. Waxay soo wici doontaa eedda iyadoo ka shalaynaysa hadalkii ka faktay afkeedii, sababtoo ah waxay u maleynaysay in Engine uu ogyahay wax walba iyo kontaraadda Serkan iyo eedda ka dhexeeyo inay wax walba ogyahay ayay u maleynaysay, laakiin ma oga. Isaga uu yaaban yahay, hadeer ayuu maqlayaa. Haddaba Jaren markay saaxiibteed eedda soo wacday waxay dhihi doontaa, saaxiibay iga raali noqo, maanta qalad ayaan galay. Qaladkaasoo ah afkayga ayaa hadal kasoo faktay oo kontaraaddii adiga iyo Serkan idinka dhexaysay ayaan Serkan saaxiibkiis Engine u sheegay si lama filaan ah. Waxaan u maleynayay inuu ogaa ee sidaas ogow. Haddaba eedda ayaa walwali doonta. Waxay leedahay hadalkan hadduu Serkan maqlo wuu waalan doonaa, sababtoo ah heshiiskeeni iyo kontaraadeeni ayaa banaanka timid, dadkana way ogaadeen. Hadeer waan ka xumay ayaa leedahay. Si kastay ahaataba waxaan isku dayayaa in wax walba ay hagaagaan, inkastoo hal isbuuc ay ka dhiman tahay oo kontaraaddii heshiiskeeni hal isbuuc kadib uu dhamaanaya ayay leedahay. Eedda sidaas ayay dhihi doontaa. Kadibna waxaana la tusi doonaa Serkan iyo eedda isu soo raaci doonaan. Serkan ayaa la cajibi doono labiska quruxda badan ee eedda sidato. Kadibna wuxuu leeyahay xafiiska Melo ama Malika igu sii sug, aabahayga ayaan u tagayaa. Haddaba eedda sidee usoo socota xafiiska saaxiibteedii Malika ayay imaan doontaa. Meesha ayayna ku wada sheekeysan doonaan. Malika waxay ku mashquulsan tahay diyaarinta arooska Selina. Waxayna eedda dhihi doontaa, Selina arooskeeda adiga maxaa kaa galay Malika? I dhegeyso, Selina arooskeeda iyo waxyaabaha ay duuqanayso dhan iyada ayaa diyaarsanaysa, adiga howshaas kala dhexbax, iska dhaaf ay howshaada kala wada ayay leedahay. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Serkan iyo aabihiisii oo xafiiska ku kulmayaan. Serkan fayl ayuu wadaa. Wuxuu leeyahay, aabbo faylkan aqriso, waxaan doonayaa Selina inaad ka iibisid sheerka ay kambanigeyna ku leedahay. Sheerka ay kambanigeyna ama shirkadeena ku leedahay oo dhan waa inaad ka iibisaa, sababtoo ah waxay guursanaysaa ninkan lagu magacaabo Farid. Faridna wuxuu saaxiib leeyahay ninkii kaan ahay. Haddii ay guursato Farid wuxuu isku dayay kambanigan inuu wax ka maamulo ama fikrado iyo talooyin kusoo darsado. Fikrad walba iyo maamul walba iyo talo walba uu Farid halkan keenana anaga khasaaro ayay noo tahay, sababtoo ah wuxuu saaxiib leeyahay cadowgeena koowaad ee kaan. Marka ninkaas ma aamini karno. Ninkaas ayayna hadeer guursanaysaa, anigana kalsooni kuma qabi gabadhan Selina ah ee waxaan doonayaa sheerka ay ku leedahay kambanigan inaad ka iibisid. Haddaba odaygu wuu diidi doonaa. Wuxuu leeyahay macquul ma ahan midaas, gabadhana intaanu sano ayay nala joogtay, macquul maan inaan ka iibiyo. Haddaba Serkan isagoo careysan ayuu xafiiska kasoo bixi doonaa. Dhanka kaleetana wuxuu wici doonaa eedda si ay isku raacaan xafiiskii Selinana ay u aadaan. Way israaci doonaan xafiiskii Selina ayay gali doonaan. Serkan fayl kale ayuu wadaa. Wuxuu leeyahay, Selina i dhegeyso, aniga noloshaada gaarka waxba igama gelin, qofkaad doontana waad guursan kartaa, laakiinse waxaan kaa rabaa faylkan inaad kasoo saxiixdid saaxiibka Farid si uusan hadhow ama mustaqbalka dambe usoo fargashanin afaaraha kambanigan iyo shirkadeena oo dhan. Ma doonayo inuu talo ku darsado ama fikrad ku darsado, sababtoo ah wuxuu saaxiib leeyahay kaan, waana wada ognahay kaanna cadowgeena waay. Marka waxaan doonaya inaad saxiixka ka qaadid ninkan si uusan hadhow usoo fargashanin. Selina ayaa diidaysa. Waxay leedahay midaas waa aflagaado, saaxiibkaygina hadalkaas kuma dhihi karo, mana u jeedin karo barnaamij noocaas ah. Eedda ayaa isku dayaysa inay soo dhex gasho.
hadal ayaana kasoo fakan doona eeda. Waxay dhihi doontaa aniga iyo sarkanba goordhow waan isguursan rabnaa, anigana afaaraha kambaniga ma soo gala ee saaxiibka haddii aad goordhow isguursan rabtaan afaaraha kambanigan yuusan soo galin. Haddaba Selina ayaa iyadana hadallo kulkulul ku tuuri doonta eeda, meesha ayayna hadallo kulkulul isku dhaafsan doonaan. Ugu dambeynna Selina waxay ogaan doontaa in sarkan iyo eeda goordhow isguursan rabaan. Sarka naftirkiisu wuu nixi doonaa oo sababto ah hadalkan eeda unba fikirtay si ay ugama siirsiiso gabadhan Selina ah. Markaas ayay xafiiska kasoo wada bixi doonaan. Xafiiska banaankiisana waxaa ku kulmi doonaan sarkan, eeda, Malika, Selina iyo weliba Farid iyo Selina waxay qorsheenayaan inay baxaan, laakiin eeda ayaa talo u jeedinaysa. Waxay leedahay Selina ay dhegeyso, haddii aad naqshada labiskaada Talyaaniga ugu socotid maxaad safar isugu daalinaysaa? Sarkan hooyadiis ayaaba ku fiican naqshadeynta labiska arooska, iyada ayaana ii dooq dhihi kartaa, anigaba iyada ayaa ii dooqaysa labiska arooskayga. Haddaba Selina ayaa fikradaas qaadanaysa, wayna soo dhaweynaysaa. Sidoo kaletana Malika ayaa ogaanaysa arooskan oo maqlayso, run ayayna u malaynaysaa, laakiin eeda ayaa hoos kala hadlaysa. Waxay leedahay sidaad wax u malaysid ma ahan ee xaafadda markaan caawa tagna aniga si fiican kuugu sharaxay, isdeji ayaa leedahay. Sarkan ayaa eeda qabsan doona, wuxuuna leeyahay barnaamijkan cusub aad keentay maxaa waa ee arooska ah, hooyo hadday maqashana waa baxar, laakiin waa inaan u sheegnaa ayuu leeyahay. Taleefaan ayuu hooyadiis u diri doonaa, wuxuu leeyahay Selina waa inaad u dooqdaa, la hadal ayuu leeyahay horta idaa kula hadlaysa. Kadibna Selina iyo sarkan ayaa taleefaanka soo bixi doona, misena wuxuu dhiibi doona eeda. Wuxuu leeyahay hooyo la hadal una sheeg. Hooyo ayaa u sheegaysaa oo la hadlaysaa, waxay leedahay maama dhegeyso, barnaamijka koowaad waan ku guuleysana oo ah inaan Selina celino, safarkii idinka celino Talyaaniga. Hadeer uma amba bixayso, waxaan ku qanciyay inaad adiga u samaysid labiska arooska, naqshad ahaanna u dooqdid. Haddaba maamadii ayaa hadalkaas ku farxi doonta. Sidoo kaleetana eeda hadalkii iyo xafiiska ku tiri ayay u sheegaysaa oo waxay leedahay hadal ayaa iga soo fagtay maama, markaan xafiiska Selina ku guda jirnay waxaan dhahay aniga iyo sarkan ayaa isguursan rabna. Selinana hadalkaas ayay maqashay, waxaan doonay inaan ka masiirsiiyo, marka hadalkaas ayay iga soo fagtay ogow. Maamada ayaa hadalkaas ka caroon doonta, maxaan u dhahda ayay ku qabsanaysaa. Ugu dambeynna way degi doontaa. Haddaba maamada waxay la xiriiri doontaa ninkeedii, waxayna u sheegaysaa arrinka Selina oo ah inay go-aansatay inay guursato ninkan Farid ah. Haddaba taleefaanka waxay kala hadlaysaa qaab muuqaal ah ayay ninkeedii kula hadlaysaa, waxayna ninkeeda gadaashiisii ka arki doontaa gabar cusub oo dhalaalaysa. Markaas ayay masiiri doontaa, watoma gabadhan ayay dhihi doontaa. Isagana wuxuu leeyahay waa gabar sekretari ii ah ama gacan yare ii ah. Markaas ayay dhehaysaa maxay tahay labiskan qaawan ee gabadha qabto? Wuxuu leeyahay aniga shaqadeeda ayaa ii muhiim ah mooyee labiskeeda muhiim ii ma aha, adiguna dadka waxaad ka fiirisaa labiska ee dadnimadooda ma fiirisid ayuu leeyahay. Haddaba maamadii way masiiri doontaa, waxay isku dayaysaa inay ninkeeda isagana ka masiirsiiso. Ninkii saaxiibkeedii ama yarkii gacan yaraha u ahaa ayay ka dalbanaysaa. Waxay leedahay macalin degdeg ah ii soo raadi oo gabayga i baro, waxaan doonayaa inaan ninkayga ka masiirsiiyo. Macalin degdeg ah ii soo raadi ayay leedahay, macalin wiil dhalinyaro ah oo macalin ii noqdo, sidoo kaleetan habeen iyo maalin agteeda joogo, gabayga iyo geeraradan i baro. Waa wiil style leh oo qurux badan, waxaan doonayaa ninkayga inaan ka masiirsiiyo, degdeg iigu soo raadi ayay leedahay. Isagana howshaas ayuu u ambabixi doonaa. Sarkan iyo eeda siday usoo socdaan guriga sarkan ayay imaan doonaan. Intay wadada kusoo jiraan hadal ayay ka fakan doona, waxaana maqli doona hadalkaasi shaqaalahooda. waayo hadalka ka fakanaya wuxuu yahay arooskooda ay ka wada hadlayeen, arooskii beenta ee eeda kasoo fagtay ayay ka wada hadlayeen. Haddaba shaqaalihii markay hadalkaasi maqlaan waxay u maleynayeen in sarkan iyo eeda isguursanayaan. Hadalkiina sidaas ayuu ku faafi doonaa. Ninka kaleete sarkan saaxiibkiisi engine uu cariisan yahay, waxa uu imaan doonaan sarkan iyo eeda, laakiin isaga ma hadlayo. Eeda markay dareentay in xaalka uu qasan yahay ayay iska bixaysaa dhanka iyo waxay aadaysaa sarkan hooyadiisii. Haddaba waxay isku soo hori doonaan sarkan iyo saaxiibkiisii. Saaxiibku wuu cariisan yahay sababtoo oo wuxuu maqlay sarkan iyo eeda kontraad heshiis ah oo been ah inay galeen oo muddo kooban kadibna ay kala tagi doonaan. Wuxuu doonayaa arrimahaas inuu weydiiyo, qaab uu ku weydiiyana ma garanayo. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa sarkan hooyadiisii oo joogto. Waxa uu imaan doonta gabadhii Selina ahayd. Kadabo sarkan hooyadiisii waxay go'aansanaysaa in Selina ay u doqdo labiska arooskeeda, laakiinse marka hore waxay kula talinaysaa inaysan arooskan ku degdegin. wiilkayga ayaan kula jeclahay, wiilkayga ayaa kugu fiican, sarkan ay adiga ayaa isku fiican, ninkan Fariid ah maxaad ku doorataa ayay leedahay. Iyadoo sidaas loo doodayo waxa uu imaan doonta eeda. Haddaba sarkan hooyadiisii waxay go'aansanaysaa in labadan gabdhoodba
ay u sameyso labiska arooskooda, naqshadayna markaas ay labisyo kala nooc soo bandhigaysaa ku labista ayay leedahay. Intii labiskaas lagu guda jiro, waxaa wada hadli doonaan Selina iyo Eeda si gooni ah. Waxay dhehaysaa Eeda si ay Selina usoo dabciso go-aankan oga laabata ay rabtaa Ilene. Waxay leedahay, waxaan u maleynayaa in sarkan uusan aniga i jecleen oo adiga ku jecel yahay. Selina ayaa yaabi doonto, maxaad ku keenta ayay leedahay. Mar walba adiga ayuu kaa fikiraa, adiga ayuu ku ammaanaa, hadalla ammaan ah ayuu kaa sheegaa. Marka waxaanba u maleynayaa inuu adiga ku jecel yahay. Waxyaaban oo dhan iyo aniga isku soo dhawaashayna inuu adiga uun dartaada u sameynaya si uu kaaga masiirsiiyo. Anigana sarkan waan jeclahay Selina, sidaas ogow ayay leedahay. Waa hadal ay ugu talagashay in Selina ay kusoo dabciso. Haddaba Selina ayaa hadalkaas la yaabi doonto, waxaadna moodaa xoogaa inay dhanka sarkan hadeer usoo badanayso. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Selina oo gudaha gashay. Sarkan hooyadiisii iyo Eeda ayaa kulmi doonaan. Sarkan hooyadiis ayaa dhihi doonta, hadal fiican ayaa tiri, aniga ayaana sii dhammaystiray oo hadeer Selina gudaha ugu galay, misena maskaxdeeda bedeli doona ee iigu sug halkan ayay leedahay. Selina muraayada isku fiirinaysa, xoogaa inay ilmeynaysa ayaad moodaa ama hadalkii ee tiri ay ka xun tahay, sababtoo ah iyada naftirkeeda dareen jecel ayay u haysaa ninkan sarkan ah. Sarkan siduu usoo socdo wuxuu imaan doonaa meeshii labiska. Selina iyo hooyadiisii gudaha ayay ku jiraan, laakiin Eeda ayaa keligii tagan muraayadan isku fiirinaysa. Meesha ayuu imaan doonaa, markaas ayuu hadallo dhihi doonaa. Hadalladaas waxaa ka mid ah, waad qurux badan tahay, labiskana waad ku qurux badan tahay. Kadibna intay soo jeesato ayay hadalkiisii ammaanta la dhici doontaa. In cabaar ah ayayna indhaha iska fiirin doonaan. Dhanka kaleeta sarkan saaxiibkiisii Injin keligiis ayuu fadhiyaa, wuxuu soo xasuusan doonaa hadallo hore iyo in ay caddahay sheekadan oo ah in sarkan iyo Eeda kontaraad heshiis been ah ka dhexeeyo, goordhowna u dhammaan rabo. Way u yaqiinsan doontaa ama hadallo hore uu sarkan ku hadlayo ayuu soo xasuusanaya, sidaas ayuuna ku ogaanayaa. Haddaba iyagoo labadan isfiirfiirinaya inay halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Qaybta labaad la soco ama part 2 isla saacadi kadib ayaan soo falanqeynaynaa insha Allah. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum.